waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliland soo diyaariya kaarki aad ku codayn lahaydeen si rasmi ah u bilaabmay kampeenkii xisbiyada iyo ururada waxba kama hadhin in sanduuqii lagu rido ayuun baa hadhay Soomaaliland waxaan leeyahay ka seexda nabadiinu uun ilaashada doorashadu nabad ha inagu dhaco maana raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah maanta taariikhdu tahay 19kii bishii tobnaad waa maalin weyn oo qaranka Soomaaliland ku weyn waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah u ku yimid halkana waanu ku tirsanay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta farxad weyn bay noo tahay in badan baanu ka soo shaqaynayna hawshan cadowgeena Soomaaliland maanta dhabar jab weyn bay ku tahay maalinba maalinta kasii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii sidaa maanta baan ugu soo bandhignay danayaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonaa haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waa ilaahay mahadii waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliland soo diyaariya kaarki aad ku codayn lahaydeen annaga commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar doorashadana waynu galaynaa waxa kaloo aan idiin sheegaynaa maanta waxaa bilaabmay si rasmi ah u bilaabmay kampeenkii xisbiyada iyo ururada dhammaan bulshada waxaanu leenahay taageerayaasha kala duwan xisbigay doonaan iyo ururkooda doonaan taageeraan si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiina si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya ta ugu dambaysa muxuu ahaa baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelyo ah inoogu dhacda annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarino muwaadinku codkiisa u dhiibto idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo aad u dhiibataan aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bisha tobnaad 2024ka halka waxaanu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan halka maanta waxaan u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay dayaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayay doorashada ee sensitive-ka ahaa bay sitaa 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sitaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waa maalin weyn waxyaabo badan oo laga sheekaynayay oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha waxa weeyaan wax ilaahay loogu mahadnaqo weeye waxaanu shacab weynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaan qofba halkuu doonu danta moodo uu u codeeyo annagoo komishankii axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaanu halkan taagannahay intaa yare inoo hadhayna insha allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale idinkuna qof waliba haddii uu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay hadduu ciidanka yahayba ha laga wada qayb qaato intaa yar aynu isdhaafino insha allahu tacaala guul weyn ayaynu rajaynaynaa maanta waa la wada faraxsan yahay waa taa alaabtii waxba kamay hadhina in sanduuqii lagu rido ayuun baa hadhay qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto iyadoo komishankii qaranku halkan joogo ay ku dhan yihiin wax kastoo dariiq kastoo lasoo maro iyo shaki kastoo soo dhacaba in maanta uu dhammaaday oo wax dambeoo laga shakiyo iyo arrin dambe oo xanoo laga hadla iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishanka kordhinaya 3 bilood haddana ta kale soo saareen waxay ahayd komishanka bil kordhinaya waxaa soo dhamay inay dhammaadeen dhabarka iyaga waxyaalood hore u duubteen pilot paperskii lagu codaynayay oo dhan komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo waqtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada inaanay marnaba dhaafin aad iyo aad baan ugu hambalyayna waan ku faraxsannahay anuu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka anay odayna mahan iyo doorteen inaan maanta u hadlo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen Soomaaliland waxaan leeyahay ka seexda nabadiinu uun ilaashada doorashadu nabad ha inagu dhaco isxagaxgashada aynu iska dayno is-ariyadka aynu iska dayno wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiina cidda doonansaan idinkay ku jirtaan nabadgelyadeena idinasaan idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxinaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weyan waa idinka arkaya bilot paperskii dhabarkayaga yaallaan komishanku hawshoodii way gubteen
aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanan ku kalsoonahay commissionka doorashada kolka ay qabtaan hadii ilaahay ilaahdo natiijada ka soo baxda cid waliba way ku qasamtay waa danteena cadaalad bay ku shaqeynayaan waanu aaminay way u dhaarteen qarankan kitaabka ilaahay bay u mareen tanu aaminsanay waa taa waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura hadii jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolku dhaartay inuu qalad sameeyey aanu kitaabkiina qaban sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyo ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii waayo haddaad ku aaminto ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray kitaabkaas uu qabanaya laakiin haddaanad adigu aaminaysan ma muxuu qabanay isku mid baa tihiin marka maanta commissionka waanu aaminsannahay waanu ku kalsoonnahay xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey culimaa diinkii jamhuuriyadda soomaaliland bay uga wada yeedheen gobollada oo ay nagu yeedheen oo duceeyey oo waanada iyagana siiyey ururada siyaasadda siiyey axsaabta qaranka siiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si aad iyo aad u dheelitiran oo commissionaradii hore ay ka duwantay shaqooyin fara badan ayay soo kordhiyeen insha allah kuwan kuwa ka dambeeyana waxaanu ka rajaynaynaa in iyaguna intaadhe kasii kordhin doonaan marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu soo dhoweynaynaa waydinkaa arkaya maanta doorashada un baa hadha in loo dhaqaaqo waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya waxaan leeyahay doorashadaasi nabadgelyo kuyuga ku gala waxaan leeyahay dadkiina nabadgelyada kala shaqeeya waxaan leeyahay ciidamada amniga gacan ku siiya nabadgelyada inaynu ka shaqayno ciidamada amnigana waxaan leeyahay khaasatan boliiska u sinaada shacbiga jamhuuriyadda somalilan oo cadaaladda ilaaliya oo nidaamka iyo xeerarka loo dejiyey ee sharciga ah xisbi walba ku dhaqa cidnaha uga naxariisanina hadday xisbiya tahay hadday urur tahay kaasaa inoo dhexeeyoonu ku dhaqmaynaa kaasaa dan inoo ah maanta farxad weyn bay noo tahay dhammaantaya ururada siyaasadda iyo axsaabtaba farxad bay u tahay commissionkii qarankana wax kastoo saarnaa maanta iyagana farxad bay u tahay guul baa waddanku gaadhay waxaan leeyahay guushaa ilaahay inuugu nabayo doorashada nabadgelyo maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121